تليح عيدن كقرن كسمال لاني قيبت السدحادة قبل كسناق قاشان لسر فيس العبد بوتان أو كرمير شغوك مريي فريس مدع عيدن كقرن كيد ديغانة دباريغ السناق يا بلشادة ديغانة داسي يكوى قبل كبران بكوبوغا دي سيدا يكوى قيب غاتين إلا لنت نبتقلية دا يحسلوني دا ديغانة دو دا إساقونا تليوه انتا سر راعي ودشقين تا يحرير كواناكسان عيدن كقرن كا iy shacabigooda ka dhaxay kaasi oo ay dhan uga soo wada jeedaan buu yiri cid kasto wax yeelayna saamniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliland waa nabadgelyo waxaan u gaarnay degmada UB iyo deegaamada ku hareereysan dadweynaha dadka deegaanka jooga oo dad aad iyo aad u wanaagsan dhamaan waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa dadweynaha gobolada Sanaag gobolka Sanaag bari jooga ee Baran iyo wixii lamida oo nabadgelyadooda aad u ilaashanaya ciidamada jooga jiidahaas boqolkiiba boqol aad iyo aad bay wanaagsan yihiin farriimo badan iyo hawlo badan oo ku saabsan nabadgelyada ayaan u ay ka aad uga hawl galeen qoladii wasaaradda waxbarashada iyaguna Sanaag bay ka yimid baranka yimid oo soo qaybiyay manhajkii boogaagtay iyo hawshoodii shaqana waanu ku kulanay iyo baan ku kulanay waajibaadkoodii way soo guteen waxay isaguna ciidanka qaranka halkaasii bogaadinaya mahadnaq uga soo jeediyay agaasimaha waaxda hantida wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland Axmed Kiise Maxamuud Artan oo isaga iyo wafdi uu helinayay ay safar shaqo ku marayeen deegaanada gobolada Baran iyo Sanaag qaranka dawladda Soomaaliland oo hariya habeenba u heegan ilaalinta amniga waxaan leeyahay qaran waajibkiin qaranka aad gudatay taliya Faisal si fiican baad hawshaada u gudatay waan idinku mahadnaqaynaa sidaas la mid ah wasaaradda waxbarashada walaa waan idinka dheereynaa ciidanka meel walba aanan siyaasadda u gaadnaa tuulo tuulo waxaan ka nimid maanta gobolka Baran waxa joogay ciidankii qotobyo ka mid ah ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad bay noo soo dhaweeyeen ciidanka nala shaqeeyeen waxa ka mid ah ciidankan halkaan nagula kulmay guri Cismaan Saalax waan hambalyaan wada direynaa ciidanka qaranka halkaan aan ku kulanay markaan shaqada ka soo laabanay waxa weeyay waa UB kormeerka way si fiican u wadaan waxayna noo ballan qaadeen xilli kasta aan u baahnay inay garabkayaga taagan yihiin Yunus Sheekh Axmed Universal TV Ciirigaabo.